بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتم وعنا ونكسن دا وضع لكم سوى دا وضع بضع وراكو وضع وين. التلفزي جاي سوال سومالا تيفي دينا هنا وحاكم دا. قلها وزير دا سوماليا ومانتا ميل مريي حركة دوروشونكي حزبية دا. هدى بوحان هنا معارض كو دربوه رليلي حركة مانتا يسحين قلها وزير دا حكومة دا سوماليا. macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan sidoo kale wararkeena waxaa kaloon ku soo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed maanta waxaa uu gaaray deegaano u dhowaan nabadeen u ka waday oo ka tirsan gobolka shabeellada dhexe warbixin ayaan idinkaga hennaa waxa kaloo aad maqli doontaan milatariga soomaaliya oo kordhiyey howlgallada al-shabaab loogu saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kornha ayaa wararkeenna gu daawo doontaan haduu al yihahdo balse saaxiibayaal waaa idinka codsanaya inaad subskrib saartaan janaalka s l somaliya t v si aad u heshaan wararkay macluumaadka halkan aan soo gelino maasaladii dhammaantiinba aynu ku bilowno golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ayaa maanta waxa ay meelmariyeen xeerka doorashooyinka iyo xisbiyada iyadoona xubnaha mucaaradka ay si weyn ay u diidan yihiin warbixin umurtan ku saabsan axmed dirir ayaa faahfaahinaya golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ayaa yeeshay mid kamid a kulamadoodii cadiga ayeeshay ka duwan kulamadii hore oo dhan kulankaas oo ahaa mid xasaasi ah ayaa lagu meelmariyey sharciyo looga hadlayo doorashada qof iyo codka ah oo xukuumada soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyaduba ay damacsan tahay inay meel mariso nidaamka doorashada qof iyo codka oo ay damacsan tahay madaxtooyada soomaaliya ee xassan sheekh maxamuud iyo xukuumadda soomaaliya waxay dirqe iyo diidmo ay ku tahay mucaaradka soomaaliya mucaaradku waxay rabaan kabta iyo karinta iyo in la kala tuuro doorashada iyadoo ay arkaan wax lugooyo ah doorashada qof iyo codka islamarkaana wakhti dheer qaadan doonto kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey ama lagu meelmariyey laba qodob oo xasaasi ah kuwaas oo kale ah sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale xeerka xisbiyada waxayna u gogol xaari doonaan bilowga nidaamka doorashada qof iyo codka ah oo ay damacsan tahay vila soomaaliya intaasi kadib sharcigan waxaa la filayaa in la horgeeyo baarlamanka soomaaliya todobaadyada ama maalmaha soo aadan laakiin dooday waxay ka taagan tahay hanaanka loo ansixin doono iyo sida uu noqonayo marka la geeyo baarlamanka dalka dood xooggan ayaa ka dhalan doonta oo waxaa faaqidi doono xubnaha mucaaradka ah sidoo kalena guuxa xubnaha siyaasiyiinta ah ayaa kici doono oo aragtidooda ayay iyana dhiiban doonaan maadaama marmarsiyo iyo wakhti dheeraysi ay u arkaan doorashada qof iyo codka ah mucaaradka soomaaliya labadan qodob ee golaha wasiiradu ay meel mariyeen waa kuwo xasaasi ah waxayna xasaasiyad ay ku abuuri doontaa xubnaha mucaaradka ah ee sheeda kale kala socda madaxtooyada iyo xukuumadda maadaama adanahooda aysan ka dhex arkin waxaana isqaban doono xilligan oo kala guur ay u muuqato dowladda soomaaliya ay hoggaanka hayso iyo sidoo kale mucaaradka danaynaya isbeddelka doorashada sidoo kale aansixinta labadan qodobi waxay kusoo beegmayaan xilli ismariwaa adag uu ka taagan yahay qabashada shirka madasha wadatashiga qaranka oo dowlada federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay qaban lahaayeen dhammaadkii bishii hore aana soo dhaafnay ayay ahayd markii shirkaasi la madlay ha yeeshee dib u dhac u ku yimid maamulka jubbaland ayay ahayd in marti loo noqdo oo shirkan waxaa la filayay inuu ka dhaco magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose hayeeshee madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa shirkaasi weli ka cudur daaranaya kaasi oo la filayay in laba iyo tobanka bishan kismaayo u ka dhaco cudurdaarki ugu weyn ee madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa ah inuu ku mashquulsan yahay howlgal kooxda maleeshiyada shabaab ah laakiin sidaasi maahane waxaa la fahamsan yahay ujeedka ay kaga gaabsanayso jubbaland in shirkaasi loo qabto inay tahay in dowladda soomaaliya ay ku meel marsato labadan sharci ee golaha wasiiradu ay, ay ansixiyeen taasi oo sidoo tahay. kale maamul goboleedyadu iyona weli aragti rasmi ah aysan ka qabin oo ay dood ka taagan tahay dhinaca kale weli lama ogo mucaaradku tallaabada ay qaadi doonaan iyo sida arrintan ay u faaqidi karaan laakiin dalku waxa uu kusii dhow yahay xilli kala guur ah oo waxaa la filayaa in dowlad goboleedyadu ay doorasho aadaan laakiin waxay ku xiran tahay sida ay u maamusho madaxtooyada soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa in ka badan labo sano ama ku dhowaad saddex sano joogo madaxtooyada soomaaliya welina uma suurtogelin nidaamka qeexan ee qofio codka ah ee uu sheegay inuu meel marinayo waxayse u muuqataa inay wakhti dheer ay qaadan karto masane axmed dir madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa maanta waxa uu gaaray deegaan nabadeen uo dhowaan oo ka waday oo ka tirsan gobolka shabeellada dhexe waxaana uu halkaasi kasii anbaqaadi doonaa hoolaha nabadeenta uu ka waday faafaahinta umuurtan waxaa inoo haya waryahene xuseen cabdulle maxamed madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa qaaday tallaabooyin oo xal ugu raadinayo arrin dadka soomaaliyeed ay dhibaato weyn ku qabeen muddo dheer oo dheer dad badanna lagu waayey oo isugu jira caruur iyo dumar iyo haleeye badan sheek shariif sheekh axmed oo aada ogeedeen in ugu yaraan sanadkii lasoo dhaafay ama ka badanba oo u fadhiyey sidii xal loogu heli lahaa colaadda dadka oodwadaaga ah u dhexeysa ama walaalaha ah ee ka taagneed gobolka shabeelada dhexe oo meelo badan oo ka mid a lagu dagaalamayo ayaa saakib mar kale waxu u ambabaxay gobolkaas gaar ahaan halkii ay tiilay gogashii nabadeed ee burka dirin deegaankaas kala qaybiya degmooyinkii raagaceelle iyo cadalle ee gobolka shabeellada dhexe sheekh shariif sheekh axmed oo markaan ama safarkan uuuga dumaya safaradii hore waxa uu qorsheynayaa inuu xal waara u helo colaadii dadka ehelka ah ee sababtay in gogishaasi la dhigo wafdiga madaxweynahana waxaa qeyb ka ah xubno ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha soomaaliyeed oo deegaankaas iyo nabadeyntiisa muhiim u ah sida ugaaska mudulood ugaas maxamuud cali ugaas sidoo kale waxaa qeyb ka ah odayaal dhaqan oo in muddo ahba gogashaasi ayagana qeyb weyn ka qaadanaya sidii xal loogu heli lahaa colaad dadka walaala ah sida imaamka iyo xubno kale oo duubka dhaqanka soomaalida ka mida sheek sharif sheek axmed eewafdigiisa waxaay saakay safarkooda u salka ku hayaa sidii gogashaasi loosoo laabi lahaa labada dhinacna colaadii ka dhexeysay loo soo afjari lahaa si aan dhig dambe u daadanin sidoo kalena keliya deegaankaasi ma qusayso laba beel colaada xal uraadinta ah ee beelo kale ayaa iyagana halkaasi maanta qeyb ka ah kuwa kalena maalmahaa soo aadan ayay furmi doontaa gogashooda dib u heshaysiinta maamulka hirshabeelle madaxwyneha maamulkaasi cali cabdullahi xuseen cali guudlaabe oo todobaad ka hortagay deegaankaas ayaa isaga iyo maamulkiisana waxay qeyb ka yihiin sidii loo dhaqangelin lahaa wixii lagu heshiiyo iyo gogasha nabadeed a halkaasi ka socota laakiin sheekh shariif oo hore ciidamo u kala dhexdhigay maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay dawladda federaalka soomaaliyana ka dalbad in ciidamo nabad ilaalin ah ee u dirto gobolka ama ciidamo deegaankaasi ka howlgala ayaa markaa wuxuu isku dayayaa in dhibaatooyinkaasi markii ugu dambeysay ee lasoo af jaray ay noqdaan inkastoo ay jiraan hagardaamooyin badan iyo culeysi uu la kulmayo muddadii waawaanta ay socotayna dhowr jeer ay dil u dhaceen waxaa la rumaysan yahay in siyaasadii ay ku lug leeda qaar kalena waxa ay aaminsan yihiin in kooxda al-shabaab ama ugus ay ka dambeeyaan in deegaankaasi ay nabadi ka imaanin ama furumaha dagaalka si ay ciidamada macawisled uga soo baxaan laysku dirayo beelihii maadaama macawisleydii dagaalada qaba'ilka qayb ka qaadan jirtay hadda dawladdu dagaal ay deegaankooda iyo dadkooda ku xoreynayaan ee udirtay ama ay kala qaybgalayaan si furinta ay uga soo baxaan ayaa waxaa laa rumeysan yahay in alshabaab ay beelhu iska horkeenayaan dhammaan caqabadahaas iyo kubo kale oo jiraba waxaa gobolka shabeellada dhexe iyo guud ahaan soomaaliya meelaha ae dagaalbeeladadu ka socdaan inay nabad qaataan a utahay muhiim bulshada deegaanka wada degan nabadda soomaaliya iyo horumarka deegaanadaas oo aan ka jirin haba yaraatee adeegyadii aasaasiga ah oo ay bulshada u baahnaayeen sida caafimaadka waxbarashada wadooyin biyo iyo horumarnada kale waaai doonaa safarkan iyo natiijada ugu dambeysa ee ka soo baxda shirka burka dirin oo dib u furmaya iyo madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo halkaasi tegey ama tagaya saacadaha soo aadan isaga iyo xubno kale oo ka mid ah dhaqanka soomaaliyeed aragtidaada qeybta hoose faalada noogu reeb waad na maadsanta guud ahaan daawadayaal wararkii aada ka daawaneyseen telefishinka w somaalia t v waa naga taas nabadgeliyo